بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سو دواad asxaabteeda qaaliga ah soo dhawaada YouTube channel Dr. Idil Maxamed. sida ujeediin maanta waxa ila fadhiso macallimad marna saaxiibtay ah oo qaali u ah howlo badan bulshada Soomaaliyeed u heeso ka hor inta aan u guda galin mawduuca aan ka hadlayno waxaan ku soo dhaweynayaa YouTube channel soo dhawaad ustaad dadkan isbar waa maadsantahay Dr. Idil waa ku dhawaad barnaamijka waa kaaga mahad celinayaa casuumada ay fidisay. Thank you very much. aniga waa Ustaad Fartuun Axmed Sheekh Maxamuud Ariidaha waxaan ka ahay bare sare jaamacadda Siimad isla markaasna waxaan ka ahay xafiis liiraado xafiiska operationska aan qayb maamula intaas waxa dheer waxaan ka tirsanahay macahadka hal abuurka iyo tiknoolajiyada jaamacadda Siimad oo lagu bixiyo tababarada gabdhaha ganacsatada iyo sidii waxaas loo kobcin lahaa at the same time meesha waxaan ka mentor waxaan haystaa shahaadada tababarka sida ganacsiga loo bilaabo loona salaamayo maadsantahay aad u maadsantahay waa sida ustaadada idin sheegtay waxaan qayb ka ahaa ama aan ka mid ahayba ardaydii trainingkaas ee siisay sida loo horumariyo businesska run ahaantii waxaan u arkaa barnaamijkaas inuu yahay barnaamij loo baahan yahay qof walba ama gabar walba oo jecel inay business sameeysan waxay u baahan tahay aqoontaas waan ka warqabnaa gabdhaha badankood gabdhaha Soomaaliyeed badankood haday noqon qayb ka mid ah waxay jecel yihiin inay business sameeyaan wadankan waxaan ka warqabnaa in ay ka jirto shaqo la'aan baahsan dibka ugu badan waxay tahay dhalinyaradii way ka cabsanayaan in ay business bilaabaan trainingkan aqaati run ahaantii waxa ka helay kalsooni badan waxyaabo badanna waa ka faa'iiday waxaan rabaa in aan ka wada sheekeysano ustaadada sida lagu heli karana ay la wadaagta asxaabteeda inaan noo faahfaahisid trainingkaas sida lagu heli karo sida aad sheegtay Dr. Idil adiga ayaa kamid ah ardayda ka faa'iideystay barnaamijkaas barnaamijkan waa barnaamij loogu talagalay in lagu kobciyo ganacsatada yaryar ee Soomaaliyeed waa program loogu talagalay in shaqo abuurna lagu sameeyo anaga hadda ka jaamacad ahaan waxaan leenahay macahad la dhaho macahadka hal abuurka iyo tiknoolajiyada jaamacadda Siimad tusaale ahaan tababarkaas faa'iidooyinka uu leeyahay iyo sida loo baran doono gadaalan ka sheegi doonaa laakiin waa barnaamij ama program la qabto sanadkii hal mar barnaamijkan oo kale ama trainingada noocan oo kale qofku markuu qaato faa'iidooyin noocay oo ka heli kara ama uu ka dhaxli kara hadda tusaale ahaan programka adinka soo qaateen oo kale laba program sameeyeen ilaa hadda laba program oo la sameeyay waxay tahay tusaale ahaan oo kale oo ku saabsan waay tababarkan ilaa iyo 60 dumar ah oo ganacsi leh ayaa waxaan ka caawinay inaan u sameeyno qorshe ganacsi oo qoran qorshaha ganacsi oo qoran dan waxa kale ka caawinay 60 way kala ayagana inay sameystaan iyagoo qorshe ganacsi leh oo ganacsigooda uu shaqeynayo ina ka caawinaha iyaga hadana inay improvement sameystaan ganacsigooda kor u qaadaan tusaale ahaan waxa lagu baraa oo kale qofkan uu faa'iido u ka heli kara markuu tababarkan uu qaato inuu qofka barto hadduu ganacsi kobcin ay tahay sida uu productkiisa ama servicekiisa u suuq geysan lahaa oo kale laga caawinaa waxa kale laga caawiyaa dadka gabdhaha iyo dadka dhanba oo ganacsatada waxay aad u weeg meelaha ugu yihiin marka afiirneen waxa kale ka tirsan record keepingka dadka wax badan ama qoraan sidoo kale tababarka marka la sameeynayo sida hore aan kugu sheegay la iska ma qabanayo waxa la sameeynaa waxa la dhaho need assessment dadka in loo tago marka la wareysanayo la wareysto baahida ay qabaan lagu beesgareeyaa adiga baahiya qabtaa gabadhan kale baahi kale qabtaa gabadhan kale baahi kale qabtaa ganacsiyada dhan isku seen baahi ma marka tababarka la sameeynaa marka waxa la fiirinaa laga soo dhaxbixinaa casharada la diyaarinayo iyo waxa la sameeynayo baahida iyaga laga soo ogaaday lagu cabiraa saasa loo soo saaraa marka qofka wuxuu meesha kala tagaa marka in loo diyaariyo action plan qoran oo sidee marketingkan u sameeysan lahayd sidee record keepingkan u sameeysan lahayd markay wax soo iibsanayso qofka soo wax u soo iibsan lahaa at the same time calculationska costiska waxyaabo ugu badan faa'iidada meesha ay ka heli lahaayeen at the same time waxa kale oo fiina mustaqbalka iyo sida ay wax u balan gareysan lahaayeen qorshe iyo waxyaabo badan iyo faa'iidooyin badan oo kale hadda inta aan lagu soo sameyn karin ma sha Allah aad u mahadsantahay ustaad Fartuun waxaan rabay in aan su'aasha ugu dambeysay aan ku siiyo
sirta guusha ama waxa qofka businesskiisa hadduu leeyahay iyo hadduu hadda rabo inuu sameeyo sir u noqon doono oo ku guuleysan karo businesskiisa uu kaga miran dhalin karo maxay noqon kartaa wallaahi sirta guusha waa badan tahay laakiin sirta ugu muhiimsan oo qofka ganacsiga ku jiro ama rabo inuu soo galo waxay tahay sida aan tababarka ku bixino sida aan macnaha practical ku aragno sida aan wada ognahay tusaale ahaan qofka inuu 100% time waxaan u hayo commitment haddii aadan helin ganacsiga ma soconaa qofku waa inuu committed yahay committed waxaan ka wadaa inuu waqtigiisa 90% uu ganacsigiisa u hori karo uu ka faa'iidi karo qodob kale oo muhiimka ah waxay tahay uu qof ganacsiga ku guuleysan karaan dadka badanaa ma sameeyaan waxa la dhaho record keeping waa meesha ugu muhiimsan waa dadka waxba ma qoraan asalongaas aad wax qorin marka waa ina wixii noqonaya wixii ka hoos baxaan oo kale costingka wax ugu shima taqaanid qarashaadka wax kaaga ma taqaanid meeqa faa'iido iyo meeqa qasaartay ma ka saysid soo marka waxa loo baahan yahay ina leedahay record keeping ina wax dadku waa inay wax qoraan si wax u ogaadaan sidoo kale gabdhuhu uma badna tababarada inay ka qayb qaataan badanaa wiilasha tababarada u ordo nimanka waa ka ganacsi weeyihii wayna ka lacag badan yihiin laakiin gabdhuhu wayna ka ganacsi badan yihiin wayna ka lacag yar yihiin marka ragga loo fiiriyo marka keenaya leedahay in tababar la'aanta wixii businesska uu kobcin lahaa aqoonti aysan raadinin tababarka inaysan qaadanin management inay si fiican u dhex jirin skill qofku waa inuu skill la isdheeriyaa waa inuu qofka skill soo kordhisto si uu ganacsigiisa u sare ugu qaado haddii aad skill macnaa qof kale aad dheer tahay haddaad markaa baranayso kale marketing oo kale fiirinaay marka hore waxay ahaan jirtay suuqa in wax la geeyo laakiin hadda waa in suuqa baahidiisa aad soo ogaatid oo aad soo noqotid oo wixii suuqa laga rabo wax ku la eg macnaa banaanka u bixisid oo si ka fiican qofka kula tartamay marka haddii aadan xogta suuqa haynin ganacsiga inuu guuleysto way adag tahay waa ina marka xogta qofka kula tartamayo xog qof wax ka soo iibsanaysid dhaqaalaha wadanka suu yahay waa ina xogna soo heshid wixii aad soo heshan ay ku qoran yihiin at the same time haddii aad businesska uu bilaaw yahay qorshe ganacsi ina leedahay qorshe ganacsi oo ku socoto waxaan rajaynayaa muuqaalkan inuu noqdo muuqaal ka caawiyo ama ku hirgeliyo riyooyinka aad nolosha ka leedahay waad mahadsantahay ustaad Fartuun barnaamijka halkaas uu noogu xiran yahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh وعليكم السلام